بسم الله الرحمن الرحيم. aad ayaad u mahadsantay marka ugu horeysa. marka labaad, runtii waxaan rabaa in aan halkan ka caddeeyo inagu anigu waxaan ahay reer Jubbaland, meesha ayaan ku dhashay kusoo koray. intii dibadda aan jiray marka laga saaro deegaankaas ayaan kasoo jeedaa. qof cadow ku ah Jubbaland runtii miihi. waxaan muddo dheer reer Jubbaland oo idil oran qofna ka maqnay markii ay dowladdii dhexe burburtay. waxay raadinayeen deegaan sida deegaanada kale ee Puntland ay ka mid tahay oo kale, iyo kuwa had gadaal ka samaysmay dhammaantood. sidaasoo kale ayay rabtay inay dowlad aan noqono. marka runtii waxa hadda ka jiro Jubbaland toban sano kadib mahana qaadin, dowlad ma noqono. keliya waxa wax lagu noqon karaa waa heshiis. heshiis baa wax lagu noqon karaa. waxaa wax lagu noqon karaa in wax la isla lahaado. hal qof oo meel leh, meel haysto, xero u oodan tahay, wuxuu raba ka sameynayo. dastuurkan hadda aad sheegaysaba ay u tahay warqad meel u taalo oo laga bedbedelay kan, wixii la rabo laga sameynayo, ma noqon karta dowlad. Jubbaland-ta waxa aan u qaylinayna, waxa dhibka naga keenaya, waxa hadalka naga keenaya, waxay tahay Jubbaland baan ka naxaynaa. axmed mannacbin qaraabaan nahay dhinac kale haddaa u dhigto, dadkii aadka u taageersanaa inuu meesha qabsadaan ahaa 2015-kii. waxaan tegay caleemsaarkiisii. meesha waa deegaankayga, waa guryahayga, waa ehelkayga, waa beerahayga. meesha kama soo horjoodna, qofna kama soo horjoodna. laakiin ma rabno xero qof oodan. waxaan rabnaa dowlad hana qaado, sida Puntland ay u hana qaaday oo kale, sida maamuladii ka dambeeyey u hana qaadeen oo kale, Hirshabeelle ay ka mid tahay, Koonfur Galbeed ay ka mid tahay. sidaasoo kale aan rabnaa. ma aragno taas oo hadda aan ka arkayno ee galmudug. ma aragno. waxaan arkaynaa 10 sano ka hor meeshii ay joogtay, qoryihii iyo isdaba orodkii iyo buuqii iyo hal qof oo meel ka taliyo oo sharci aanan lagu dhaqmeynin. intii baan aragnaa. intaas weyaan waxaana qaylisiinaya. marka Jubbaland dowlad noqotay oo hana qaaday oo la isla leeyahay oo wada tashi wax lagu dhameeyo oo qofkii tabasho qaba lala fariisto oo maxkamada leh oo wax leh, ma aragno. waxaan aragnaa Jubbaland oo hal nin ugu sarreeya, isaguna ugu hooseeya. intaasaan aragnaa. wax aan la qaylinayno taariikhda ilaa iyo aniga waagaan waddanka joogay intaan yaraa ilaa iyo axmed uu ka yimaaday Jubbaland, waxaa kasoo jiray dagaalo tiro badan oo marba uu kismaayo qof qabsanaya. marka axmed marka uu qabsaday, marka uu yimid halkaas oo lala soo shaqeeyey oo lala soo dhintay oo kismaayo la yimid, ma uusan garanin in hadda dowlad loo baahan yahay in la noqdo. dowlad in la noqdo ma uusan garanin. maadaama uusan garanin dowlad inuu noqdo, ayaa weli waxay ula eg tahay meel uu isaga qabsaday oo isaga uu joogo oo isaga uu ka taliyo, dastuurka uu isaga ka sarreeyo, sharciga uu isaga ka sarreeyo. intaas weeyaan axmed waxa lagu haysto. waxa isbedelayna waa un intaas. annaga waxaan rabnay meel dowlad, dowladna ma aragno runtii. siyaasiyiinta Jubbaland ka soo jeeda ee wax garad kale, aqoon-yahannada leh ama dowladda dhexaha ku jiraan ama aqoon-yahanno kale ha noqdaan, garab ma siinin axmed oo waa lagu fiirsaday Jubbaland dhinaca u dhigi doono. taa beddelkeeda waxaa fiicnaan lahay sida lagu doodaayo inaad Jubbaland la wadaan, horkacdaan, wuxuu qalda u sheegtaan, wuxuu sax ku ammaantaan muddo xileedka Jubbaland marka la gaaro xilka doorasho la galo, aad garab istaagtaan. dhaliyasha dhinaca ma ka qaadanaysaan wasiir? haddii sida aad axmed aad u tilmaamaysa ay tahay oo qof lala talin karo oo la garab istaagi karo oo lala fariisan karo uu yahay, anigaa garab istaagi lahaa. anigaa diyaar u ah inaan garab fariisto wixii sax maayo lala saxo, wanaagga laga shaqeeyo. saddexda magaalo ee Jubbaland hadda ay ka kooban tahay laga gudbo oo maamulkiisa uu gaaro ilaa Gedo iyo Jubbada dhexe iyo Jubbada hoose, annagoo dhan baa diyaar u ah. axmed ma doonayo qof tala ku biiriyo. axmed wuxuu doonayaa qof uu isaga wax u sheego oo microphone ahu wuxuu isaga u sheegay, speaker ahu isaga wixii uu u sheegay keliya ku celiyo. ma ogiye ma doonayo qof ehel u ah Jubbaland ka naxayo, raba deegaanka inuu horumaro oo wax u sheega fikir kala taliyo. malah fiiri inta la taliyo ee axmed uu leeyahay. intaba waa dad uu kuraasta ku qancinayo keliya, lalama taliyo, isagaa tashto, isaga wuxuu ku taliyaana looga dhaqmaa meesha. tusaalooyin badanna waan ku siin karnaa. dadka aqoonta lahaa ee deegaanka kasoo jiray, ee khubarada ah, meelo badan kasoo shaqeeyay, cilmi leh, kulligood dhammaan dibadday ka joogaan Jubbaland, qoladay rabaan ha ahaadaan, qabiilkay rabaan ha ahaadaan,
أنت السجى فكرك يسكوش قين كرتو وحو كوشا يجو كلية سمين كرتو أيا لجوكت ماشي ربنا كي ما أنت هس أيا لجوكت ما ها قبيلكم ما شقي أحمد رنتي أنا جو حن وحن قرأ يا أحمد وحو كوشا قيا كلية ضد السجى لك فكرة وحو السجى كوشا يجو وقبل كر كلية كوشا قيا باي باي قفت ديت لالك فريستو سيدا بدحويلة ياش جرى أو كله طابق أنتو بنا arintan baa jirtaa maxaa ka jira maxaan ka sameeynaa maxaan la gudboon sidaa loo arkayo tala wax galiyo ma aha way kiriyaa tala way gaa way wasir oo amaasan tahay muddadan dheer ee axmed uu joogo xukunka jubbaland maxaa qasbay is leedahay ma jiro qof siyaasi ah oo inta teeram ku soo laabta ama hoggaamiya maamul goboleed ama dawladda dhexan noqdo axmed wuxuu aad u fahamsan yahay Soomaaliya wadanka ay ku jirto waxa gadmay iyo waxa aanan gadmayn labadii sano kadib 2012kii 2014kii wuxuu ku soo mooday issue markaa taagnaa ayuu cash garaysto yiri issues kaas baan xallinayaa halayga aamuso 2019kii issue ka weyn buu keenay oo uu yiri issue kaas baa haddana socday hadda kaas baan xallinayaa hal itaageero hatta dadkii fikriyan isaga ka soo horjeeday oo arkay inuusan Axmed waxba ku soo kordhinin Jubbaland waxna ku soo kordhin doonin si kale ay ula safteen sababtoo ah wuxuu yaqaanaa marba game-ka dadka loo ciyaaro si fiican ayuu u yaqaanaa wuu fahmay society-ga meeshaas joogo marka in yaro kooban oo tiraahdo war anaga waxa shaqadeena ma ahayn dawlad baan rabnaa oo ka soo horjeeday way jiraan markasta way jiraan horena u jiraan kuwa badan oo la shaqeynayo oo talooyin badan siinaya way jiraan laakiin kuwa soo dhan isaga uma jeedo oo wuxuu ka doorbidaya kuwa isaga xanta u keena kuwa isaga dadka la xanto kuwa wuxuu rabaa inuu sameeyo ee khaldan u horseedo dhaho adiga saxsan kuwaasi ayuu rabaa marka dadku markasta way joogen laakiin Axmed waa Axmed meeshan waa sidii Nabi Nuux xilligiisi way taagan tahay Jubbaland hadda qofka runti ka warhayo Jubbaland in la iscuno kaliya ka soo yaa u hartay nin la talin karana ma laha ninki meesha la qabtana waxa lagu dhufi shaabad hebel baa watay hebel baa daba socday qabiil hebel buu u shaqeeyaa iyo character assassination iyo kan qofkii hataa intii la fariisto lama dhahayo war qofkani hadlayo horta muxuu ka hadlayaa qof dhahay ma laha qof deegaankii badanaa sababtoo ninkani wuxuu fahamsan yahay dadka waxa laga iibin kara taasuna ka iibiya waa hagaag waa yahay dhinac kale hadaan ka fiirino aan u soo degno sanadkan hadda la sheegay waxaan ogeyn Axmed doorashada hadda teenamka uu ku jiro buuq fara badan baa ka dhashay rag musharaxiin ahaa gadooday oo diiday doorashadii ka dhacday Kismaayo in xildhibaanadaba ay ku soo baxeen laba ii keen mid aan kala baxay si ay u dhigeen waa sida hadda ayagu ay sheegeen kadib waxaa dhacday in Nairobi ay fariisteen kadib heshiis la gaaray la soo noqday shir ay galeen Axmed iyagu ay fariisteen Nairobi xitaa ku fariisteen lagu heshiiyey 4 sano in Axmed fursad la siiyo laakiin heshiiska uu ahaa in teeram kale uusan isku soo sharaxin ama tartamin Jubbaland dadka kale ay ka soo jeeday aqoonyahannada iyo siyaasiyiintaana jaanis siiyo hoggaamintoodana la arko dawladda dhexa ka soo horjeesatay markii dambe waa tiilay laba sano oo ku meel gaar doorasho uu ku shaqeeyo ayaan siinay Jubbaland Axmed Madobe waa tiil isku oga arrintaas siyaasiyiintii heshiiska la galay qayb ka mid ah hadda hadashay maxaa keenay marka halkan sano in Axmed baarlamaanka inta fariistaan hal sano ku darsadaan maxaa soo celiyay markan walaalow horta aad ayaad u mahadsantahay 2019kii doorasho kama dhicin Kismaayo doorasho kama dhicin xil dhibaanadu waxay matalaan deegaano ay ka soo jeedaan iyo qabaa'il Soomaaliyeed ayay matalaan qabaa'ilku waxay leeyihiin salaatiin waxay leeyihiin ugaasiyo waxay leeyihiin salaatiin kala duwana noocyo kala duwana waxba ma aynan soo xulin Axmed baa u soo xulay sida hadda kuwa baarlamaanka federaal ku jira uu noogu soo xulay oo kale isagaa soo xulay wuxuu yiri 3 qof ii keena mid ka mid ah ayaan ka qaadan doonaa 3 keenidoodana tala asaga kulaha 3daas ii keena mid ka mid ah ayaan idin fine wixii oo dhan wixii isla soo marabo waa laga soo gudbay heshiis lala galay Axmed oo siyaasiyiinta ay la galeen ma jirin Axmed iyo 2 nin oo kale ayaa heshiiyay ayaa ku soo heshiiyay aniga dadkii oo rabay inay tartamaan ahaa
marka arkay deegaanka inay dhibaato u keenayso in aan aniga meesha tago ama aan soo shaaciyo in aan murashax ahay oo meesha taga dhibaato inay cusub ay u keenayso deegaanka markaan arkay aniga isaga haray dad badan oo ila mid ah ayaa jiray qaarkood tagay qaarkoodna aanan tegin oo iyaga oo wax badan xeerinaya ka haray dadkaasi heshiis lama aynan gelin axmed iyo laba qof kale ayaa heshiis galay heshiiskaasna ayagay u dhexeeyaan wax individual weymoogii wax madaxweynaha jubbaland iyo dadkii wax tabanayay ay galeen oo intiinu isku yimid xaflad la qabtay la heshiiyey markhaati yeelatay ma aha ayagaa meelo wax kusa saxiixday wax ku heshiiyey I don't know waxay ku heshiiyeen runtii aniga ma sheegi karayo sababtoo heshiis aniga ikhuseeyey ma ahayn markii horeba marka heshiiskaas hadduu axmed jabiyo markii horeba heshiis ma ahayn asaga iyo dadka asaga iyo individuals u dhexeeyey hadduu jabiyo iyo hadduu fuliyoba kaas ayagay u taalaa laakiin shakhsiyaadkaas wasiir waxay ahaayeen dadkii isku soo sharaxay ee rabay inay doorashada ka qayb galaan miyaanan ahayn waxay ka mid ahaayeen dadkii u soo sharaxay dadku way badan yihiin aad bay u badnaayeen qaar tegay iyo qaar tegi waaye inta way jiraan waa gartay sanadka ku soco marka maxaa xilligan kusoo aadiyey mar kale in sanad la yidhaahdo sanad baa loogu daray imaamulka axmed horta dadka hadda waxay arkaan waa hal sano kuma darsanayo axmed qodobka 70aad ee dastuurka waxay isku dayeen inay bedelaan termkiisa ay 5 sano ay ka dhigaan haddana inuu soo laaban karo mar kale inta jubbaland ay jirto oo dhan inuu inta maaragtay ilaahay u kaso inuu soo laalaabto wuu iska rabaa marka halkan sano waxaa keenay intaasoo jeer markii lasoo tanaasulay dadkii oo dhan ay wax badan iyagoo xeerinayaan qaar badan oo dan shakhsiyeed xeerinaya hataa ay nagu jiraan oo wax kasta lasoo xeeriyey xilligan hadda la taagan yahay waxaa keenay dowladda dhexe oo cusub dowlad cusub oo dowladdii dhexe ah ayaa hadda jirta marka inta dowladda ay hana qaadayso ayaa aniga sida shakhsiyan aan isleeyahay wuxuu rabaa inuu ka gaarsiiyo xilli ay dowladduna dagaal geli karta ma jirto xilli waxaa weyn dowladda hadda cusub ay raadinaysa sidii ay maamul goboleedyada iyo shicibka iyo dhammaan isugu keeni lahayd xilli ay ka shaqeynaysa marka xilli hadda ay dagaal cusub ay geli karto ama isaga intay meel soo istaagtay dhihi karta axmedow waad khaldan tahay jooji inaynan jirin ayuu qiyaasaya marka vacuumka jiro firaaqaas jiro ayuu rabaa axmed inuu ka faa'iidaysto laakiin hal sano ma aha ujeedadiisa waa hal sano kadibna 4 sano kale kadibna xasan sheekh isaga madaxweyne xasan sheekh iyo isaga inay isqabtaan xasan sheekh sidaa ku tago 4 sano kale haddana uu soo laabtay sidii formuladii hore ugu deganayd un oo dhowr jeer u shaqeysay ayuu haddana isleeyahayba kuu shaqeyn kartaa marka wax badan oo hore usoo shaqeeyey axmed wuu tijaabinayaa haddana hadday u shaqeysay haddii kalena gambalkii hore uu usoo geli jiray oo kale umweyaan kana kama doona dowlad ku raacday axmed inuu ama muddo kororsada ama la aqoonsado runtii ma jirin dowlad kasta waxay soo gaartaa xilli iyo deegaankii uu dagaal galo ayaa la gaaraa intii ay jubbaland jirtay oo dhanna sidaas oo kale allah naxariista cabdullaahi yuusuf kasoo bilow sheekh shariif kusoo xiji xasan sheekh kusoo xiji farmaajo kusoo xiji marka dowladduna waxay mas-uul ka tahay inay amni keento ma ogi inay runtii dagaal ay keento oo dagaal dadkii u horseeda ma aha xurjuf siyaasadeed way jiri kartaa hadal wuu dhici karaa waxyaabo kale wuu dhici karaa laakiin de intaa ka badan axmed haddii lala sii wado waxaa dhacaysa inay dadkina kala fogaadaan colaadina ay fogaato oo meeshaasna laga yaabo inay dagaal u horseedo si taasi aynan u dhicin awgeed ayay dowlad kasta marka dambe ay isaga daysaa oo u tanaasushaa oo go-aankiisa ay ku raacdaa aan sida eegno oo go-aankaasi ku raacdaa laakiin dowlad raalli ka ahaa haba yaraatee marka haddii sidaa lagu socdo micnaheedu waxa weeye in axmed waqtiga markuu kororsado dowladdan ay aragto in go-aankaas uusan ka fuqeynin shacabkana loo turayo dagaal iyo isqabsina xilligan uu faynayn in go-aanka lagu raaco sidaana axmed inta uu jiro jubbaland ma sidaas ba kolley sida hadda aan aragno axmed conflict ayuu mar kasta raadiyaa conflictigaa dhexdiisa uu isku doortaa wayna u hagaagtaa ma filayo markani hadda inay sidii hore oo kale ay noqon doonto ma filayo madaxweyne xasan sheekh iyo madaxweyne farmaajo way kala duwan yihiin waxoogaa xilligii madaxweyne farmaajo uu joogay waxaana loo abuuray jawi kale ayaana loo abuuray jawigii hadda ma jiro madaxweyne xasan sheekh hadda sensitivity-ga weyn lagama qabo isagana waa loo abuuri doonaa jawiga muxuu yahay wasiir maxamedow jawiga muxuu yahay la abuuray xilliga jawiga madaxweyne farmaajo xilligiisii jiray ee la abuuray waxay ahayd jawi qabiil
haddana sidoo kale sidii markii hore loo abuuray xilligii uu joogay madaxweyne xasan sheekh xilligiisii hore ee uu joogay sidii loo abuuray markii meeshii wixii ka baxday ee Jubbaland ay dhisantay oo madaxweyne farmaajo uu yimid haddana jawi kale oo qabiileed ayaa la abuuray iyada oo runtii haddaad fiiriso qabiil uusan Jubbaland aanan ku kala maqnayn jifada madaxweyne farmaajo jifada madaxweyne axmed kulli way wada joogaan hal qof oo ka maqan ma laha Jubbaland laakiin markasta waxaa naloo highlight gareynayay in uu qabiilkaasi meesha ka maqan yahay oo kale iyo waxba dadka qabiil unbaa la geliyaa taasina runtii dowladku ma dhismi karto dowladku ma dhismi karto madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka fartaag baa ka mid ahaa maxaa la yiraahdaa intaasoo wasiir baa ka mid ah qof alla qofku isaga rabo Jubbaland ayuu ka mid yahay axmed qofka isaga uusan rabinna waa ama qabiil kale ama waa nin qabiil kale la shaqaysanaya ama waa nin Jubbaland burburinaya marka intaasi ayaa waxa uu kusoo mooday uu kusoo caano maalay waa intaas formuladii u shaqayn doontaa ma filayo hadda inay u shaqayn doonto sababta oo kuwii kula soo jiray isaga oo hadda markay dhinac kale kasoo jeedeen aanan arkaynin dhibaatada dadka uu ku hayo iyo dhibka ka jira Jubbaland ayaa hadda la arkaya isaga naftiisa hadda waxaan filayaa 10 sano ka badan in madaxweyne la ahaado dadkii la wado 3 magaalo aanan la dhaafin 3 magaalo naftooda aanan runtii hab dowladeed aanan ka jirin inaynan soconaynin axmed isaga naftiisa uu arkaa keliya soo jeedin laheyn colaadda dowladda dhexe iyo dowladda Jubbaland in la yareeyo shacabka naftiisa oo kale irdhoobay 10 sano axmed uu joogay oo runtii khaanada ku kala xirmay sidii la isugu soo celin lahaa in laga shaqeeyo halkaasanana uu isaga tanaasulo doorasho xor alaal ana uu Jubbaland ka qabto oo isaga oo u turaya dowladda guud ee Soomaaliya iyo dowladnimadeedana u turaya Jubbaland u turaya inuu saa sameeyo baa hadda aniga ila wanaagsan waa hay ku soo gabagabeynaya dhawaan waa mahadsantahay wasiir waxaan rabaa adinka dhankiina aan u imaano dadka wax garadka ah ee siyaasiyiinta ee qoyaanada ah waxaad sheegtay in gudaha Jubbaland uu ay ka baxeen dhamaantood ma waxaa idiin furan inaad sida u hadashaan oo tiraahdaan axmed sharci kuma taagna xildhibaanada sharci kuma taagna 10 sano Jubbaland dib u celiyay axmed dowlad dhexe ha ka fiirsato inaad sidaa tiraahdaan qorshaha Jubbaland aad ka leedihiin ma intaasa mise go'aan kaloo ka duwan oo aad ku midaysan tihiin axmedna aad kaga horjeedaana jir inaga go'aanka aan ku midaysannahay ayaa wuxuu yahay in axmed aanan halkan sano aanan loogu darin oo dowladda dhexe ay ka shaqeysay sidii ay ku dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo faragelin iyo hanjabaad iyo dil iyo qoorqabasho ka baxsan oo qofku wadaniga ah Soomaaliga ah Soomaaliya u dhashay inuu imaan karo oo meesha ku tartami karo doorasho xor iyo xalaalna uu heli karo in laga shaqeeyo ayaan annagu isku raacsannahay maxaa dhacaya haddii taa beddelkeeda ay timaado dowladda dhexana isqabqabsi yimaado kadibna loo ogolaado axmedna sidaa waqti ku sii dheeraysto go'aankiina muxuu yahay taas xilligeedan insha allahu tacaala aan ka hadli doonaa hadda ma rabo inaan saadaaliyo waa hagaag dhanka deegaanada al-shabaab ay ku sugan yihiin gobol lanay haystaan oo ka mid ah maamulka Jubbaland axmedna waa nin aad maxaa la yiraahdaa u yaqaana dagaalka iyo weliba ka soo mid noqday al-shabaab maxaa hortaagan in axmed dagaal uu ku qaado al-shabaab deegaanada Jubbaland ka xoreeyo haddii siyaasadda dhinac kale la isku haysto oo uusan u ogolayn dadka siyaasiyiinta inay Jubbaland maamulaan al-shabaab deegaanadaas oo magaalo madaxdii Bu'aal ay ugu horeysay inuu ka saaro maxaa ka hortaay axmed wax ma garanay aniga runtii waxa caqabad ah oo ka hortaagan in Jubbaland dhammaanteed laga saaro maxaa la yiraahdaa qoladan haysto runtii waxaa jira 10 sano waad qiyaasi kartaa qofkii 6 jir ahaa waa 16 sano jira qofkii 12 jir ahaa 10 sano kale ku dar wuxuu jiraa 22 sano soomaa 10 sano adiga 10 sano canuga meeshii joogay aanan haysanin caafimaad aanan haysanin iskuul waxbarasho aanan haysanin fikir khaldan oo xadjir ah ku dhex noolaa oo loo tababarayay ayay dad ku fiirsanayaan oo axmed ku taageerayaan in dhulkaasi uu iska maqnaado dhulkaasi strategically ayuu u maqan yahay awood darro uma maqno mar alla markii dowladda dhexe isku dayday inay ay qabato Jubbada dhexe iyo deegaanada kale ee Jubbada hoose waad ogeyd waxa la dhigay diyaaradaha dad lagu aruurinayo ciidamaha la aruurinayo afmadowgee xagga gee Jubbada dhexe intuu qof kala qaban lahaa annagaa qabanayn
fine in la qarta kaliya la rabaa ilmaha masaakiinta ah meesha joog iskool ay u baahan yihiin caafimaad bay u baahan yihiin dadku waxay u baahan yihiin beerahoodii inay fashaan beerihii waxaa loo baahan yahay wixii kasoo baxay jidadkii la soo martiin lahaa sidii loo suuqgeyn lahaa dadkaasi waa la sacrifice geliyay waa loo qalay waxaa loo loogay cadowgaa loo loogay dadkaasi waa la dhaafay ku talagal si ah ayaa loo dhaafay haddii uu raalli ka yahay axmed dhulkaasi in la xureeyo ciidan in allah inta la eg annagaa keenayno gobollada dhexe waad ogtahay iyagaa iska xureeyay iyagaa iska xureeyey iyagaa istaagay meeshooda reer jubbada dhexe ayagaa iska xureyn lahaa reer deegaanada badhaadhe ay kamid tahay jamaama ay kamid tahay ayagaa iska xureyn lahaa ay kamid tahay xagar iyagaa iska xureyn lahaa haddii la garab istaago qof garab istaagay male axmed wuxuu ku qanacsan yahay kismaayo oo runtii airborki iyo dekadina uu haya isaga uu xukuma 100% dhoobley iyo afmadow oo iyada nafteeda aanan horumar haba yaraatay ka jirin oo go-doona afmadow waxay kamid tahay degmooyinka ugu horreeyay ee soomaaliya ee degmanimo qaato haddana jidkii ilaa ay xamar uma furno meel ay u furantahay male diyaarad ma tagto maali maalin keliya tagtaa dadkiina garanaya jubbada hoose afmadow grade 8 marka laga baxay iyo form 4 marka la baxay labadaba waxay ahaan jirtay ardayda ugu sarreysa soomaaliya ayaa kasoo bixi jirtay hadda waad aragtay waxbarashada meeshay ka galeen meeshay ka galeen gobolkii gada isaga iskaba daaba wuxuu noqdayba territory kale ooba ka baxsanba jubbaland dad u taga oo soo fariisiyo miiska oo yidhaha bal maxaa tabanaysiin bal aan isla shaqeyno ma jiro keliya waa la isku dira waa la isku dira marka shabaabkana muxuu ka faa'idaystaa intaas ayuu ka faa'idaystaa muxuu ka faa'idaystaa deegaanaa loo dhaafay xoolihii deegaanada kasoo bixiyay waad aragtay hadda ninkii aniga ma garanayo magacyadooda runtii laakiin ninkii kasoo tegay Hargeysa ee ayaga ku biiray bu-aaluu kasoo degay markiiba bu-aaluu kasoo degay ciyaalkii masaakiinta ahaayotooda haysatuu culeyska la soo qaaday hadda deegaanadan bakool la weeraray ayaan dhaweyd inta ku dhimatay allah u naxariistay iyo la weeraray dhammaan waxaa looga soo duulay jubbada dhexa looga soo duulay sababta oo waxaa la siiyey base dhan oo raalli looga yahay base siyaasadeed oo raalli looga yahay istaan uma maqna awood darro uma maqna wax kale waa strategic decision la gaaray in dhulkaasi uu maqnaado la gaaray maxaa dhacay dadkii deegaanada ka yimid waxay joogaan Kismaayo waxay joogaan Qaxootiyada waxay ku kala maqan yihiin meelahaas wax lagu haya male qofku ku xanuunsado jilib wuxuu soo aadaa xerooyinka Qaxootiga iska daaweeya qofki iskuul u baahdo dugsi dhexe iyo dugsi sare halkii qof ee soo dhuuman karo intuu soo dhuunta ayuu Kenya wax ka bartaa maxaa keenay axmed madaxweynenimadiisa way raagi lahayd way fiicnaan lahayd wax badan ayuu qaban lahaa haddii uu isku dayi lahaa xataa inuu jamaami iyo jilib qabto fadhaadha qabto deegaanadan oo xagar oo 40 kilomitr afmadow u jirto laakiin hadday noqoto xisaabti baa iga khaldamaysa deegaanada ma doonaya inay igu bataan kan ma doonaya inay igu bataan then dowlad lama ahaan karay dowlad suurtagal ma ahayn dowlad la dowlad waxaa lagu noqon karayaa in wax la hagaajiyo laakiin status quo maalintii aan soo galay meeshii aan qabtaan taagnaanaya weliba qaar ka mid ah deegaanada qaarkood oo xilligii lasoo galay dadkii soo jabhadeeyey ay qabteen qaarkood baa lagala wareegay oo hadda ay haystaan 10 kii sano ee meesha joogay Kismaayo natural progresska oo la sameeyey caadiga ah wax ka baxsan oo kusoo kordhay male jidadka waa sidoodii guryaha sidoodii isbitaal ma jiro waxba ma jiro nolol ma jirto waa soo gabagabeynaya. Waxaan rabaa marka xalka Jubbaland muxuu ku jiraa Axmed hadduu leeyahay hal sano oo dheeri hal la isiiyo xildhibaanadii ay shireen siday ahaataba loo meelmariyey siyaasiyiintii Jubbaland iyo aqoonyahanada ay kasoo horjeedaan ay leeyihiin Axmed waqtigiisu waa dhammaaday 10 sano in ka badan uu Jubbaland joogaa Axmedna halkaa taagan yahay xalka Jubbaland muxuu ku jiraa Wasiir Maxamed? aniga waxaan aaminsanahay xalka Jubbaland horta xalka Soomaaliya ku jira madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa u baahan in madaxweyne Axmed si dhab ah ay u wajahaan oo u yeeraano miiska fariisiyaan halkaasana ay ka reebaan doorasho xor iyo xalaal ana ay qabtaan haddii la rabo deegaankaasi inuu hagaago deegaankaasi uu hagaaginna Soomaaliya runtii ma hagaagayso deegaankaasi waa deegaan crucial ah wuxuu xuduud la leeyahay laba wadan oo muhiim ah oo nagu dhegan oo shacab Soomaaliyeed ee iyaga naftooda ay degan yihiin Soomaaliya waa meeshii laga biili lahaa gobolkaasi waxaan anigu aaminsanahay xalka wuxuu ku jiraa in Axmed iyo siyaasiyiinta kasoo jeedo
Jubaland dhamaantood Google loo dhigo odayaashii Soomaaliyeed dib in loo soo noqdo meeshii laga soo bilaabay 2012-kii oo kale in Google cusub loo dhigo Jubaland oo dib loo dhisaa aniga ila tahay waxa Hassan Sheekh uu sameyn karaa waa nin odaya Soomaaliyeed horena u soo maray processkan Hirshabeelle ka soo maray Jubaland nafteedu ka soo maray khibrad badan buu hadda ku leeyahay ra'iisul wasaare Xamse sidoo kale Jubaland uu ka soo shaqeeyay muddo soo joogay wax alla nin ka xoog ogaalsan maanta ma jiro wuuna ogyahay in sidan aynu ku socon erinna sida aan ka warhayna waa nin runtii qalbi wanaagsan oo si wanaagsan arrimahan Jubaland u eego iyaga ayaan u soo joodinayna maanta gacantooda ayay ku jirtaa Jubaland in ay badbaadiyaan waxaana lagu badbaadin karaa sanadkan laga celiyo doorasho xor iyo xalaal aan la qabto.